السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر دواد جيست طلب تي في سيدي أنا هرب نقصي الشجاع إن شاء الله دوله نجارسيو فيديو أشي هرب محنك وراح يديني أنا قصو هذا الني شنتي قضب أم بشنتي وكن اللي سؤال لها واللي ودي كريا ذلك كندا قضب كيجوه ريان سوق هذا الني هاي أو كجا هذا الني محنك وراح يديني قف أم بشخصي reer Djibouti oo mowqifkiisa siyaasad ahaaneed amba Djibouti uga soo baxaya amba dalka Canada ba joogo Djibouti ugu laami karin taas oo qodobkii ugu horeysay kolka qofku nabadgeli amba magangeliyo weydiisanaya dalka Canada kamid ahayd oo aan soo hore uga soo hadalnay videogii hore ee ku saabsanaa maxaan ku uraahadeen aasaaska codsiga magangeliyada waxa fiidiyoyaashii hore dad hore u soo eegteenba waan aad iyo aad baan soo micnaynay laakiin waxaan niri waxaan soo qaadanaynaa tusaale laga maanta waa maalintii tusaalaha joogta insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah waxaan qofka aan qaadanay maanta waxaa magaciisa la iraahaa waa beri baa la iraahaa aabihiina waxaa la iraahaa ciga migel wuxuuna ku dhashay bishii 6aad 7 ku dhashay ونين ويا شخصه وحمحاك أراهيدين وريج بوتي ومسلم وحنا كوه الله لقدا فرنسيسكا عربية يا في الصومال بكوه الله تاس ودبعدي هو رئيسي تصالها يا مانتا تاس يا كسابسن تاي إن شاء الله دولاني جرسيو محاك أراهيدين سيدا هوري وصو عركتين آدي بودار تاي محاك أراهيدين أساس كعدسي من waxaan soo qaadanaynaa maanta insha Allah buuga amba dibicda ugu horeysa ee aad iyo aad ugu muhiimsan hordhaca ugu horeeya waa asaaska ugu horeeya waa ka ugu horeeya maxaan ku rahay waxyaabo badan maxaan ku raahaydeena furaya kaaban maanta insha Allah hadduu Ilaahay nigaas isu taagayna oo micnaynaynaa oo tusaaluhu kaab noqon doona insha Allah micnaha hore baan soo micnaynay laakiin tusaaluhu kaab ku saabsanaan doona maanta insha Allah hadduu Ilaahay nigaas avez-vous, vous ou votre famille déjà subi un préjudice, des mauvais traitements ou des menaces dans le passé de la part d'une personne ou d'un groupe? Adiga imista family gaga amba dadkaaga may ka soo gaareen hadidaad jirdil amba maxaan ku uraahayeen hanjabaad waqtiyaashii hore tagtay koox amba shakhsi may ka soo gaadhay haaba niraahid xilliga waxa uu muhiimsana waxa weeyaan waa وكان كش قادم دونو وبري مجل ووقتي أي وحكو دعان عدي وحكو وحيسي هدي جرتو ماشي أي كد ماشي أم بقول جوري وقتي أي وحكو دعان فإنتاس بالآدية يقصوا علينا إن شاء الله هراء وقلنا تصالها وبري إن شاء الله دو إلهي نجارسيو إن شاء الله محاني رأي سيدانو أركيسين با horta waxa weeyaan halkan waa document waad ku buuxin karaysiin wax ba ku qori karaysiin laakiin plasku aad iyo aad uma filno waxa jira qaareenaa jira ku oranaya halkan igu soo buuxi oo maxaan ku uraahaydeynay waraaqada halkan in ku bilow ka damana am document kale am waraaqad kaleete oo garab socota inta kale hadhay ku sii wad ku oranayaan qaarna waxay ku oranayaanba bis waraaq bahalka waxa ka maxaan ku uraay su'aalaha oo ka eego oo document kale oo isa wax igu diyaari xilliga taa kana qaadanay insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo halkan su'aalihiin ma ka soo qaadanaynaa laakiin waraaqad kale yaan ku qooxiyo ku dhamma document kale yaan ku qornay insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo aad warkiisiinba xilliga su'aashii sidaad u ogeydeenba aad u maqasheen waxa weeyaan waa sidii imika jidilkii amba dadka amba adiga ka soo gaaray amba familygaaga ka soo gaaray maxaan ku koox amba maxaan ku uraahaydeynay shakhsiga ka soo gaar haabaan niraahid xilliga hore aan galnay insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo waxaan isku dayi doonaa insha Allah in Farsis aan horta ku iraaho ka dambana af Soomaali baan insha Allah ku micnaynayaa muhiimadu waxay tahay horta waxa weeyaan waa inaad fahantiin weeyaan waa fahamka maxaan ku uraahaydeynay dacwadan iyo muhiimadda leedahay waxaan sida u waxaynaa insha Allah waxaan aan ka hadlayno waa wax muhiim weyn dacwadaha inaad arkaysiina ninkii de hore loo soo diiday dacwad amba maxaan ku uraahaydeena Canada ay de maxaan ku uraahaydeena
d'idées ama negative la siiyo ma garan karay muhiimadda ay leedahay sida wax la isku soo diyaariyo inkastoo wuxuu ay nasiib yahay laakiin wax walbana waa nasiibkana waa la beeri waa haddii la dadaalana waxyaabo badan oo insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo oo nasiibku aad u yeelin karaysid oo maxaan ku urahaydeen iska ilaalin karaysaa jira sida ahaan inaad fahantiin weeyaan waa muhiim weeyaan dacwadduna waxa weeyaan horta ma aha waxaan carabkayga u adkaynayo waa wax muhiim weeyaan waa wax waddan idil aad ku degaysiin weeyaan oo sharcigiisa ku qaadanaysiin xilligaa waa wax muhiim weeyaan xilligaa waxaas waa inaad fahantid kelmad kastaba meesha la dhigayo sida wax loo oranayo in waxyaabaha la oranayo dacwaddan aad arkaysiin hortaalla waxaa la horgeynayaa waa garsoorayaal 30 sanadood ama 40 sanadood waxaan soo waxaynay oo wax kale baan shaqaynayn 192 dowladood dad ka yimidayna 24 saacadood soo diraan adigu ma horeysid adiguna uma dambeynaysid xilligaa waxa weeyaan qofkan qanci sidaad u qancin lahayd waxay ka dhigan tahay wixii waa inaad fahantid afkaagii ku fahan luqadda lagu qoray ku fahan xilli inta aad dirina fahan ku celceli had iyo jeer kelmad kasta iyo waxna waa noloshaadii weeyaan waa waxyaabo kugu dhacay weeyaan xilligaa waa inaad wax walba kelmad walba wax walba meel kasta aad dhigtid si aad u fahantid insha allah hadduu ilaahay gaarsiiyo inta hadal nagu daalin hore baan galayna insha allah hadduu ilaahay gaarsiiyo tusaalihii maxaan ku urahaydeen dacwaddii waa beriiciga migel insha allah hadduu ilaahay gaarsiiyo bismillahir rahmanir rahim Jésus signé waa beriiciga migel né le 27 juin 1977 à la République de Djibouti. La République de Djibouti est un pays gouverné ces 43 dernières années par le même régime dans l'injustice sociale, la malgouvernance, les arrestations arbitraires, la torture et l'emprisonnement et la pauvreté. magacaygu waxaa la irahaa maxaan ku urahaydeen waa beriiciga migel waxaana ku dhashay bishii 7 toddobaaatankii sanadkii 7 yaan dalka Djibouti ku dhashay maxaan ku urahaydeenay dalka Djibouti waa wadan uu soo maamulayay 43 sano ugu dambeeyay talis qura oona ku maamulayay cadaalad darro bulsho ahaaneed iyo maareyn xumo iyo maxaan ku urahaydeenay xabsi aan lahayn maxaan ku urahaydeenay oo qofka la iska xirayo oo la iska qabanayo meel walba oo lagu ridayo oo xabsiga lagu ridayo jirdil iyo maxaan ku urahaydeenay saboolnimo oo taasina ay u sii dheer tahay dadka. Le 7 janvier 2013, j'avais adhéré à la partie d'opposition de la MRD, Mouvement pour les renouveaux démocratiques et le développement, section Hayablé, et mon rôle était la mobilisation des jeunes du quartier Hayablé, dont je suis un militant jusqu'à l'heure actuelle à Ottawa. Bishi Kobat, Dobedeli, la bonne écoute, c'est Tomoki, Wahan, Kubire, Hisbiga, Moharadka, MRD, au Qaibta, Mahakura Karti, Hayablé, Anigona, Aha, maxaan ku urahaydeenay oo maxaan ku urahay qayb anigoona xilkaygu u ahaa abaabuliyaha dhalinyarta xaafadda Hayabley oo ilaa iminkana abaabuliya waqtiga xaadirka meesha aan ku nool yahay ee Ottawa oo caasimadda dalka Canada. Le 15 janvier 2013, j'ai été arrêté le matin à 10h dans mon lieu de travail, un restaurant à la place populaire des Hayablé par 6 policiers armés lourdement avec des fusils d'assaut, des matraques et des gaz à lacrymogène. Bishi Kobat, Chine Tomoki Galaba Diku Yasideh Tomoki, Anigo Djibouti Joga, Waha Iyimide, Hiray, Mahakura Subihi, Melaha Tomoki, Meheradayda Anigo Joga, Maqaxi Kutala, Mahakura Haydenay, Place Ana, oo xaafadda Hayabliya 6 askar oo aad u hubaysan oo sita qoryo iyo maxaan ku urahaydeenay gaaska maxaan ku urahaydeenay ay askartu isticmaalaan dadka ku kala kaxeeyaan ee aad u kulul indhaha dadka ka dhaca badiga. Il y avait quelques clients au restaurant qui ont essayé d'intervenir auprès de la police pour savoir la raison de mon arrestation. Il y avait aussi un grand nombre de passants de la rue, stupéfaits de l'événement et l'ampleur qui scandait
qu'il fallait me libérer, la police a commencé à tirer dans l'air en dispersant la foule. waxaa kolkaa joogay macmiilkii maqaaxida ayaa joogay kolkaa iyo dad dariiqa marayay oo isku dayay inay igala hadlaan askartaas ay ka irahaan inay iga sii daayaan askartiiba kolkiiba maxaan ku urahaydeen cirka iyo qorigii iyo maxaan ku urahay rashtii iyo cirka urideen. Un policier venant du côté gauche par rapport à la porte d'entrée qui était situé en arrière du restaurant m'a poussé contre le mur et 2 policiers m'ont pris le dépied en me traînant par terre. En même temps, un autre policier me donnait des coups au niveau de mes parties intimes avec des crosses de son fusil sur les hanches et sur la poitrine. Askari kolkaas halka bidixda kolka loo eego albaabka laga soo galayo halka dambe ku yaala maqaaxida yaa kolkiiba miirka igu xidhay oo miirka igu dhiftay laba kalena labadii lugood bay qabteen ay dhulka i jiideen isla waqtigaana askariba maxaan ku urahaydeen cawrada amba xiniyaha iyo igaga dhiftay igala dhacayay maxaan ku urahaydeen qoriga halka dambe wuxuuna igaga dhiftay tafaha iyo maxaan ku urahaydeen laabtaba. J'étais évanoui sur les champs, j'ai perdu connaissance. Puis je me suis réveillé, mes 2 mains et mes 2 pieds écartés, attachés chacun à une corde. Puis il y avait en face de moi un homme me déversant un seau d'eau froide sur le visage et autour de lui, il y avait plusieurs hommes armés, ne portant pas d'uniforme, criant que c'était moi qui avais cherché ce traitement. Il ne fallait pas que je fasse des activités au sein de l'opposition, notamment la partie démerdée. kolkaas waan sooxay ahayd garashadii baa iga hallowday waxaan soo kacay anigoo labadeedii gacmood iyo labadeedii lugood xarko laygu xidhay oo iyo hor joogana nin maxaan ku urahdeen baaldi biyaa oo qabow wejigaygaga shubayo ay hareeraha fadhiyaanna rag kale oo hubaysan oo kolkaanan dhar askar lagu tilmaami karin aanan sidan maxaan ku urahay kolkaabay ku dhawaaqaynan lahayeen adiga isku wacan oo mucaaradkan iyo maxaan ku dhaqdhaqaaqyadan mucaaradeed dhex socda waxaas ku dhan adaa isku wacan inaad maxaan ku urahaydeenay aad joojisaa maxaan ku dhaqdhaqaaqyadan iyo bulshadan iyo waxaan aad abaabulinaysiin iyo emerdeedan aad ka tirsan tahay. Je voyais à peine leur visage. Un homme furieux me grondait avec des questions que j'avais du mal à comprendre l'ensemble des phrases. J'ai recevé des coups à la tête, les épaules, la poitrine et la plupart du temps un peu partout de mon corps. Ils m'ont plongé la tête une dizaine de fois dans un seau rempli d'eau et de savon. J'ai failli mourir ces jours-là. wejiga aad uma arkayn waxaa maqlayay cod aad u weyn baan maqlayay oo su-aalooyin badan iyo hadallo badan isdaba dhigayay laakiin aad iyo aad aanan fahmayn kolkaas waxaa igu dhacayay madaxa waxaa igaga dhacayay maxaan ku urahaydeenay jigdil badan baa madaxa igaga dhacayay maxaa dilmo badan bay madaxa igaga wadeen garbahana waxbay iyaga dhifanayeen laabtana waxbay igaga dhifteen bay ahayd kolkii dambe jirkii kalbo jirka suu dhayay oo ku dhanna waxyaalo badan bay iga soo gaarsiiyeen kolkaabayna way qaadayeen oo madaxa ii gelinayeen baaldi biyaa oo ka buuxo biyo iyo saabuun maalintaa noloshaydu aad iyo aad bay halis u gashay ahayd waanan dhiman gaaray. Puis je ne me rappelle pas le reste, je m'étais évanoui. Lorsque j'ai repris connaissance, j'étais dans une cellule très serrée, sans lumière. Je suis resté 2 jours enfermé avec un repas et un verre d'eau par jour. Inti kala ma xasuusto kolkaa kadib waan sooxay ahayd waxaan soo kacay uun anigu ku dhex jira meel yaroo diiqada oona tirig lahayn meeshaana waxaan ku xidhnaa 2 cisho waxaana laysiinayay amba lay quudinayay waqti qura biyo oo laysiinayay cunto waqti iyo koob biyo ana laysiinayay maalintii. Ensuite, je suis sorti de ce lieu le 17 janvier 2013 vers 21h du soir. Je tremblais, je n'avais plus de force. Avant de me libérer, la police m'a dit que je devais me rapporter obligatoirement la semaine prochaine à la brigade spéciale pour signer des documents. waxaan ka soo baxay kadib bishii koobaad 17 kolkay ahayd saacadu 9 habeenimo anigoo wada gariiraya oo awood badan lahayn
maxaa intaan ka soo bixin askartu waxay yiraahdeen waa inaad toddobaadka dambe soo laamatid sidaad waraaqado xafiiska ugu saxiixday. J'ai marché environ quelques mètres pour m'approcher de la route, puis je suis tombé sur un automobiliste. L'homme était sous le choc de mon état. Il a garé sa voiture, puis il est sorti de sa voiture en m'apportant de l'aide. Je lui ai demandé s'il pourrait appeler ma famille. J'ai réussi à rejoindre ma mère. Ma mère m'a dit que toute la famille me cherchait partout à Djibouti et qu'ils avaient contacté un peu partout. Je lui ai informé de la situation. Soudainement, elle avait paniqué. Elle a commencé à pleurer. Je lui ai dit que j'allais partir à l'hôpital et que je n'avais pas les moyens pour m'y rendre. waxaa kolkaa ka soo baxay xafiiskii in yar socday ahayd si aan ugu dhawaado tikadii. kolkaa waxaan la kulmay dirawal gaari wata ayaan kolkaa la kulmay. ninkiibaa kolkuu arkay xaaladayda wuu iga naxay, gaarigiibuu kasoo dhaadhacay, wuu isagoo i caawinaya. waxaan weydiistay oo ka codsaday in aan la hadli karayo dadkayga. kolkaa waxaan maxaanku uraahaydeenay la hadlay hooyaday oon arrintii u sheegay, iyadoo kolkaana iga tiri halkeen ku maqnaa oo maxaa igu dhacay. ayna i doondoonayeen Djibouti oo ku dhan ay iga doondoonayeen, ay meel walba ay la hadleen. kolkaabaan xaaladii hooyaday ugu warramay oo hooyadayna way naxday oo ooyin bay bilowday. kolkaabaan ka yiri hooyay waxaan usii socdaa, waa dhakhtarkan sii tegaya hadda, wax lacagoon aan haystana aan ku tegana ma jirto imika ahaan. L'automobiliste m'avait dit qu'il pourrait me déposer à l'hôpital. Je suis resté dans l'hôpital pendant une période de jours, entre le 18 janvier 2013 jusqu'au 19 janvier 2013, avec des blessures qui m'ont laissé des cicatrices jusqu'à nos jours. J'en souffre les douleurs de ces longues journées inoubliables et j'ai fait des cauchemars chaque nuit. Je suis marqué psychologiquement et physiquement. darawalkii kolkaas yaa iga yiri anaa ku sii wadaya dhakhtarkii waxaan ku jiray muddo 2 cishaa, bishii koobaad 18keygii 2013 ilaa bishii koobaad 19keygii 2013, anigoo ay soo gaadhay kolkaa dhaawacyaal aad u halisa ilaa maanta jirkayga ka muuqda oon aan loobi karin. haweenkiina aan hawaawiga uga kaco dhaawacyada darteed, oonan maskaxiyan iyo maxaanku uraahaydeenay iyo jirkaygaba iyagoo ilaa imika dhaawacyo halis aad igeeyo oonan iloobi karin. Ma famille m'avait rejoint à l'hôpital et mes parents m'ont demandé d'arrêter toutes mes activités puisque j'ai risqué ma vie. Ils craignaient que la milice du régime s'en prend à toute la famille. Quelques jours plus tard, lors de ma signature au commissariat, les responsables de la brigade spéciale, Monsieur YY, m'avait informé qu'il m'avait enregistré sur une liste des jeunes qui sont sous surveillance en me menaçant la prison à vie si j'ai continué mes activités d'opposition ou qu'il allait me torturer jusqu'à la mort. dadkaygii baa kolkaa dhakhtarkii igu yimiday, waalidkii oo kolkaas digniin isiinayo igale waa inaad iskaga baxdid, maxaa halis baad noloshaadii gelisay, annagii baad halisni gelinaysaa. xilligaa waxyaabahan ama dhaqdhaqaaqyadan aad wadid waa in aad isjoojisid ood iskaga baxdid. aad joojisid bay iga yidhaaheen. maalmo kadib kolkiiba waxaan tegey sidii ay iga codsadeen. maxaan ku raraa xafiiskii baan tegey si aan usoo saxeixo. kolkaabaan kula kulmay nin magaciisa la iraaho yaan kula kulmay halkaas oo kolkaas iga yiri in aan ku dhex jiro list dhalinyaro ah oo ayagu ilaalo ay ku hayaan, ay daba socdaan iminka ahaan. uuna kolkaabu igu hanjabay in uu maxaanku urahaydeena aan xabsigan ku kulmi doono haddii aan joojin waayo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo maxaanku urahaydeena aan taliska kaga soo horjeedo, haddii kalena uu ijibdilayo ilaa waan dhiman doono. waxaan u malayn horta intaan maxaanku urahaydeena qaybta kale aanu gelin, insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo. imika tan waxa weeyaan waa waxaan macnayna uun insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo waxaan soo arkhinaa u malayn saad u fahantiin. waa maxaanku urahaydenay waa waqtiga halkan waxaan kasoo hadalnay waa 15 janvier
wixii ku soo dhacay maxaan ku uraahaydeenay waa beri ciga migil xilliga imika waa yar micnaynayna si aad u fahantiin waxaan maaha lecture cursive maaha amba wax la arkhinaya maaha laakiin waa dacwad weeyaan xilliga waan isdul taagaynaa waan micnaynaynaa waxaan kasoo hadalnay insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo waa beri ciga migil wuxuu halkan kasoo sheekeeyey waqtiga wax ku dhaceen waa 15keygii way wax ku dhaceen waqtigaas 15keygii bishii koowaad bay wax ku dhaceen bay ahayd 2013 iyo wax ku dhaceen halkay wax kaga dhaceen waa isagoo meheradiisa maqaaxida jooga wax ku dhaceen askar baa qaaday askartaasi intay haayeen ma kasoo iyaan soo sheegnay 6 bay haayeen 6daas waxay siteen ma sheegnay waxay siteen kolkaa sidoo hubaysnaan baan ka hadalnay waxaa kaloo ka hadalnay in maxaa ku uraahayeen maqaaxida dad wixii joogay hareeraha yaan ka hadalnay waxaasoo kaloo ka hadalnay meesha halkuu booliisyaashu joogeen iyo sidii waxyaabihii soo gaadho oo ku dhan yaan ka soo hadalnay maxaan ku uraahayeenay waa beri siday wax ugu dhaceen halkii wax lagaga dhiftay wixii wax lagu dhifto ku dhan baan ka hadalnay ilaa kolkii booliiska laga soo qaaday ilaa kolkii leexada la saaray ee la keenay meesha iyo sidii leexada loo saaray waxyaabihii la weydiinayay iyo dadkii hor joogay kolkaas iyo wixii ku dhaco oo ku dhan baan halkan kaga soo wada hadalnay ilaa kolkii uu tagay maxaa ku uraahayeenay dhakhtarka siduu uga baxay meesha intii muddaduu ku jiray siduu uga soo baxay dadku la kulmay waxyaabaha oo ku dhan baan ka soo hadalnay xilligaa haddaad sidan u eegtid oo u fiirsatid dacwadan annagoo inta kaleba u sii gelin waa waqtiga aba dhibaatada ku dhacday 15keyga annagoo dib u soo eegayna su'aalihiin la weydiiyey bas kooxday wax ku dhaceen waa kooxdii waan ka soo hadalnay iyo dhibaatooyinkii ka soo gaadhay yaan ka soo wada hadalnay halkan laakiin waxaan waa wax macquula oo maxaan ku uraahayeen qof garsoora ah qancinaysa waxaan waa qisad dhacday baa loo arkayaa waa waqtigii baan sheegnay siday wax u dhaceen baan sheegnay intii dad joogtay baan sheegnay wixii meesha joogaan sheegnay qofku bini'aadanka kolkay wax ku dhacaan amba waxaan kolkay noloshaada tahay wax kastaba sidaad uga hadlaysid amba uga sheekeynaysid yaa maxaan ku urahay dadkuna arkayaan waqtiga adiisiya kolka aad leedahay waa 10kii baad dhinaca 10kii subaxnimo waad xasuusanaysaa waqtiga dhacdo waa 10kii baad leedahay ma ogtahay sida wax kugu dhaceen waxaad xasuusanaysaa intii booliis joogtay 7 maaha waa 6 booliis baa joogtay maaha booliisaan baa joogoon maaha halkay wax kugu dhaceen inay dad ku yimaadeen ku caawiyeen baad sheegaysaa wax macquula oo qof bilaadan ku qancayo oo qancinaysa maxaan ku uraahayeenay garsoorana qancin karaysa adigana ku qancin karaysa bulshadan qancin karaysa weeyaan insha Allah haduu ilaahay na gaarsiiyo waa ka tafaasiil wixii aan ka bixin karaynay maxaan ku dhibaatada soo gaadhay 15keygii bishii koowaad 2013 insha Allah aan ku sii socono dhacdada kale ee ku dhacday waa beri insha Allah haduu ilaahay na gaarsiiyo Lors de l'élection parlementaire du 2013, j'ai milité pour la coalition de l'USN en mobilisant les jeunes des quartiers de Hayabé pour qu'ils puissent voter pour l'USN. واجي محاك أراهداني دورشد برلمانك 2013 waxaan u abaabulinayay amba maxaan ku uraahayeenay u socday xisbigii isbaahaysiga USN-ta dhalinyarta ayaan u abaabulinayay xayaabley si ay u maxaan ku uraahayeen ugu footeeyaan xisbiga isbaahaysiga USN. Le 14 février 2014, j'avais participé à une manifestation pacifique pour dénoncer l'oppression et la tyrannie du régime. Je faisais partie du cordon de sécurité des manifestants qui se trouvaient dans le quartier populaire des Hayabé. Aussitôt que la police a été descendue sur le lieu de la manifestation et qu'il a commencé à tirer en l'air le gaz à lacrymogène. Bishi Labat, afritomakii labadii 2014 waxaan ka qayb galay maxaan ku uraahayeen banaanbax maxaan ku uraahayeen nabadoona oo lagu cambaareynayo dulmiga iyo maxaan ku uraahayeen dulmiga
iyo dulmiga taliska ka imanaya anigoo maxaan ku urahaydeenay kolkaa ku jiray kooxda sugaysa maxaan ku urahaydeenay dadka maxaan ku urahaydeenay mudaharaadaya ilaalintooda oona ku sugnay kolkaa xaafadda xayaabley kolkiiba waxaa yimid meeshii askar baa timiday oo kolkiiba cirka rasaastii iyo maxaan ku urahaydeenay rashtiiba iyo cirkaa u ahayn siay dadka u kala kaxeeyaan J'ai fui dans le quartier en se cachant dans une boutique qui était l'endroit le plus proche que j'avais croisé sur mon chemin, sur mon passage. Le propriétaire, Monsieur Guédihoche Migani, avait fermé rapidement la porte. Il m'avait dit de me réfugier sous le comptoir. Quelques heures après, le calme était revenu dans le quartier. Mais le lieu était encore quadrillé et tous les passants étaient contrôlés par la police. J'ai quitté la boutique vers 19h pour m'assurer que je ne croiserais pas les agents du régime et d'autres policiers ou des milices du régime. waxaan ku baxsaday ahayd xaafad maxaan ku raahdanay waxaan ku baxsaday dukaan ku yaala xaafadii ugu dhaweyd kolkaas dukaankaasuu lahaa geedi xoosh oo kolkiiba abaabka noo xidhay oo kolkiiba iga yidhi waxaad ku hodhowantaa maqalka saacado yar kadibna waxaa soo laamay maxaan ku uraahaydeenay xasiloonidii baa kusoo laamay xaafadda laakiin waxaa sii joogay askartii baa sii joogto dadkii maxaan ku uraahaydeenay ay weydiinayeen oo weli sii ilaalinayay xaafadday sii ilaalinayeen oo su-aalana way weydiinayeen dadka waxaan ka baxay saacadda kolkay ahayd meelaha 7 habeenimo ayaan ka baxay anigoo huba in aynan meesha ay joogin koox ka tirsan taliska amba maxaan ku urahaydan askar aynay joogin okay halkan waxaan haddana waa dhacdo kale oo ku dhacday waa beri sidaad u arkaysiin insha allah hadduu ilahayna gaarsiiyo halkan waa waqtigii baan sheegnay maxaan ku urahaydeenay waxaan kaloo sheegnay halkii wax ka dhaceen yaan sheegnay halkii uu joogay yaan sheegnay ahayd oo xaafaduu joogay halkuu ku dhoontay kolkaas uu kaga baxsaday sidii uu uga baxay yaan sheegnay waqtigii uu ka baxay baan haddana halkan la sheegayaa xilliga haddaad saad u eegtid dhacdadaas oo adigaagaa idin aad fikirtid waa wax maskaxda gali karaysa weeyaan oo qof qancin karaysa xilliga waxan waa wax sideedii waa waqtigii wanaaj waa waqtigii baad sheegaysaa meeshii wax ku dhaceen baad sheegaysaa shakhsiyaadkii kolkaas wax wixii baad sheegaysaa oo askartii baad soo niri xilliga waxaad sheegaysaa haddii qof kolkaa amba caawimaad ku wixeeyey amba kolkaa ku caawiyey waa geedi xoosh baa qofka caawiyey halka ku dhoontayna waan sheegnay siduu uga soo badbaaday waqtigu uga soo badbaadayna halkaa waan sheegnay aan kusii soconna insha allah hadduu ilahayna gaarsiiyo waa beri dacwadiisii Le 25 février 2013, l'USN avait organisé, le 27 février 2013, l'USN avait organisé une manifestation pacifique pour dénoncer cette mascarade politique et les détournements de la voix du peuple. Bishi محن إراهيدنا اللهم صل على محمد بشي لبات سنة بشي لبات شنو لباتي كي سنة كي لبات يكون يسبح طمكي حسب إصباحي سيروحوا أبابلية أم بقابية محاك إراهيدنا مظاهرات محاك نبضانا أي كو عمبارين يان أم بيكو عسيريان محاك إراهيدنا توغني مدي أم بحديتان كي لورجيستي maxaan ku uraahaydeen doorashadii ay ku guuleysteen mucaaradku ayna uu talisku uu la wareegay je faisais partie des manifestations malgré les documents que j'avais signés à la brigade spéciale que je n'avais pas le droit d'assister ni de participer à une quelconque activité anti-régime. Je me dissimulais dans la foule. Si jamais la police débarquait, j'avais préparé un plan pour m'échapper aux besoins.
kolkaan waxaan ka tirsanaa maxaan ku raahideenay dadka mudaharaadayay anigoo horey laygu sii digay oo kolkii horeba aan waraaqado aan ku saxeexay xafiiska aanan ugu ballan qaadin inaan ka qaybgeli doonin mudaharaad dambe amba maxaan ku raahideenay mucaarad dambe aanan ka tirsanaan doonin maxaan ku raahideenay kolkaas waxaan isku dhex qariyey dadkii kolkaas mudaharaadii aan isku dhex qariyey anigoo kolkaas diyaarsaday maxaan ku raahideenay si aan haddii ay xaaladdu adkaato aan uga baxsan karayo maxaan ku raahideenay askartaas. Quelques heures de marche vers le centre-ville, la police avait encerclé les entrées et les sorties du centre-ville. Puis je me suis vite réfugié dans une maison d'un ami d'enfance qui n'était pas loin du lieu de la manifestation. J'ai quitté la maison les jours d'après pour m'assurer que je ne croiserais pas les agents du régime et d'autres policiers ou des milices du régime. ساعدين كدب سوق محاكور عسكر بدن با محاكور ماشي لقى سوق لي سوق أم ماشي لقى بحيبة يي محاكور هيداني أي حرام بي هاي كل كاس وحكو بحصدي جوري محاكور هيداني إن محاكور هيداني إن أصحابنا هاي أو يرانتي عن زجرنيني يجوري يسكو بحصدي وحنا جوريها كصوب حي عشان كدب يعني كصوب حي أنا جوهبا إن أين تلسكا كوحديسو أين يقبلين أو من بعسكرتو أي قبلين أنا جوهبا يعني كصوب حي. هلقا هدان إسدول تاغن إن شاء الله دولا هني جالسيو تنوا سلحق يوم بين مقنيسا ووقت بعد هاي 60 حقي وحكر دعان سيدي وحكر دعان إن محاك وراهيداني هدي أكفكت ماشي أكفكتي هداد كفكنا سيدي وحكو جارين حقي لو وحري سيدا توقع صوب بحد هاد يجار وإن وحن ونقضو سؤاش سيدي اللي هو ويدي أديقو تحرى عيا وحيابه اللي هو ويدي أو محاك وراهيداني كجوابية سيدي أي دعضدو دعضدو وواحد عي موقتها لكن سيابهن أيجو ربان وإن تجواب تدويا هالكن لقى ده تسوي 18 وسيدي أن دعتي هربا أي هاي دعتي هربا أنا صور شجني بقى حكوا رايدينا وحن شجني وقت جاي دعضي يسيدي أي ماش أي أوجد دعضي مش عدد كل جوجي كل كاس إن حكوا رمال هدي جرت أتكفكتي يو هدت كسوب واحد ماشي أكتي من ده يهدو قفك عاوية حلقة أنا قف كان مجلسات شجيسا أمبا كوح ديك عاوين كوح دانا ده محاكورة ومجعبسا سدوح وح معقولة أو محاكورة هيدنا وح ودعي ونرش عادي وحن جرنين وح كده كانت هيدا واحد أبوري اسمه حلقة وح رونا إني نقطه ووح نرش عادي بتكهلسا ووح كان إني نقف كلوين نقطه خاصة قرصورياشو أو محاكورة هيدنا تعودوا بدن أبصر ورأي الصعون إن شاء الله دولا هنا جالسيو دعودي وبريان كوتي سعنو محاسو جاري بشي لبيه طمانات كوبل باتيكي لبدي يكون يوشن يطمنكي محاسو جاري. Le 21 décembre 2015 à 7h15, j'avais participé à une cérémonie religieuse à la mémoire des chers Younis Moussa à Boulero, un quartier de Balbala pour célébrer ce rituel religieux de cette communauté. بشي لبي طمانات كوبيلاتكي لبدي يكون يشنا طمانكي ساعد كوكي هاي تضبدي يربع وحان كقيب قالي هاي محان كورا هيدنا حفلة لغو حصيو الشيخ يونس موسى محافظة باللغو بلكو تالا. J'ai quitté le lieu quelques heures pour faire une commission au centre-ville, à la place Rimbaud. Je faisais partie d'un groupe de personnes qui préparaient le repas pour les participants de l'événement religieux. ساعدير محاك أراهداني كهرب يعني محاك أراهداني يعني كتجي هيد أنيجو الصعدة عليا سوق بلاسرامبو الصعدة أن أديك جسو إبيو كل كان أنا وحلي حل ساري هيد محاك أراهداني محاك تسنا قيبتا عنتدا ضدك ديارنا عنتدا السينة ضدك سوق قيب جلي. Mon cousin s'appelant Hassan Aouled, qui se trouvait sur le lieu, m'avait appelé pour m'informer qu'il y avait une centaine de policiers qui ont envahi le quartier de Boulero et qu'il serait très dangereux pour moi et les autres personnes qui m'accompagnaient de revenir sur le lieu. Et puis,
Quelques heures plus tard, j'entendais à partir du centre-ville la détonation des canons et un grand nombre des policiers ont bloqué toutes les artères qui se rendaient à Balbala. Il y a eu plusieurs centaines de blessés et une trentaine de morts. La semaine d'après, la police faisait de la porte-à-porte pour trouver l'ensemble des participants à cette célébration religieuse. Mon cousin, inadeerkay oo lagu magacaabo inadeerkay oo magaciisu yahay xasan cawleed oo kolkaa joogay maxaan ku uraahaydeenay meesha xafladu ka dhacaysay yaa ila soo hadlay isagoo ii sheegaya inay askar boqolaala ay yimaadeen xaafadii Buloqo ay joogaan ayna halis tahay inaan aniga iyo dadka ila socdo baan kusoo laamano saacado yarna kadib anagoo suuqa joogna waxaa maqalnay qaraxyaal badan oo qaraxyaal dhacaya askar badanna magaaladiibay meel kasta ay xidheen oo maxaan ku raahayeen jidadkii amba dariiqyaashii tegay Balbalo ku dhanna waa la xidhay waxaa horta maalintaa waxaa dhacay boqolaal baa wax noqotay ahayd 30 qofna way ku dhinteen toddobaadkii ku xigayna askar baa lagu soo daadiyey magaalada oo xaafad baa loo baarayay si loo helo dadkii ka qayb galay maxaan ku uraahaydeen xafladda maxaan ku uraahaydeen Sheekh Yunus Muuse lagu xusay. J'étais recherché par les services des renseignements de Djibouti puisqu'ils soupçonnaient qu'il y avait une trentaine de jeunes appartenant au mouvement de l'opposition des MRD qui avaient participé à cet événement religieux. kolkaas maxaan ku uraahaydeenay qolada kooxda maxaan ku uraahadeen sirdoonka Djibouti baa aad ii doonaysay waxayna maxaan ku uraahayeenay u maleynayeen inay 30 dhalinyaro ay ka qaybsan maxaan ku xisbiga mucaaradka MRD inay ka qayb galeen xafladda ay ku dhex jireen iyay islahaayeen. Toutes les jeunes militants sont devenus des cibles privilégiées du service secret de ces régimes sanguinaires. J'ai milité pour la liberté, une vie meilleure, un avenir pour des enfants et de la République de Djibouti. dhalinyartii maxaan ku abaabulka waday mucaaradka iyo aad maxaan ku uraahaydeen waxay noqdeen kuwo maxaan ku uraahaydeen sirdoonku uu dabagalo oo maxaan ku uraahaydeen uu aad u ilaashado uu daba socdo waxaan aan u dagaalamayna waa xornimada waa nolol wanaagsan maxaan ku uraahaydeen waa mustaqbal wanaagsan iyalkiga iyo iyalka wadankaba. liga halkan waxaan ka soo hadalnay saad u arkaysiin intan waxaan soo dhamaynay waa dhacdo kale oo maxaan ku uraahaydeenay dhacday waa sidii hadda isku soo ogeyn aan horeba soo sheegnay dhacdooyinkii horeba waxaan sheegnay waqtigay dhacday maxaan ku uraa waxaan sheegnay sida wax u dhaceen nooga sheekeynay waxaan magacaabnay wixii dad haddii jirin aan la kulanay amba dadkii wixii ku badbaadiyey halgiyaad ku badbaaday siday wax u dhaceen oo ku dhammaan u sheegnay. xilliga waxa weeyaan waa had iyo jeer dhacdo walba haddaad eegtiin waa had iyo jeer waa sidii ma soo noqonaysaa laakiin had iyo jeer waa su'aalaha la isweydiinaya halkay wax waa waqtigeeba dhaceen meeshee baa la joogtay iyaa ku caawiyey amba iyaa kula joogay amba iyaa wax kula qabtay amba iyaa wax kugu waxeeyey amba maxaa ku urahay sidee wax u dhaceen waad ka sheekaynaysaa sidee uga fakatay. xilliga waa inaad wax macquula oo maskaxda galaya dadka bini'aadankana qancinaya insha allah waa inay noqoto waan ku sucelinaa had iyo jeer bas waa muhiim weeyaan dhacdooyinku waa dhacdo walba sideeda waa inaad uga sheekaysid wax qancinaya dadkana waa inay noqoto. aan ku sii soconnaa insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo dacwaddii waa beri. Le 25 décembre 2015, un certain monsieur, parmi les responsables, a convoqué mes parents au commissariat. Mes parents ont été interrogés pendant 2 heures au sujet de mon rôle au sein de l'opposition et ma présence sur le dernier événement religieux. Puis ils ont été relâchés. Puis ma mère furieuse m'avait appelé en me demandant à nouveau de cesser immédiatement toute participation à des manifestations ou des activités au sein de la MRD ou toute autre activité au sein de l'opposition. J'ai écouté mes parents diminuant mes activités d'opposition visibles tout en continuant la participation aux réunions secrètes de la MRD.
bishii labiyo tobanaad maxaan ku rahay toddobiyi shan iyo labaatankii 2015 maxaan ku raahideenay nin lagu magacaabo magacaabo qofka baad ku qoraysiin iyo halkaa maxaan ku raahideenay u yeeray maxaan ku raahideenay xafiiska ugu yeeray waalidkii oo waalidkii baa xilligaa lagu su'aalay oo su'aalo lagu weydiiyey 2 saacadood iyagoo laga wareysanayo maxaan ku raahideenay waxyaabihii ugu dambeeyay ee dhacdooyinkii dhacay ugu dambeeyay ee bulluqa ka dhacay iyo ina waxaan ana ku lahaabay iyo ka wareysanayeen xakorkii kadibna way iska soo sii daayeen waalidkii hooyaday oo caroonaysa ila soo hadashay oo kolka igu hanjabayso igale inaad ka baxdan moodayay maxaad uga bixi laadahay xilligaa maxaan ku raahideenay emergeeda iyo waxyaabaha mucaaradka ku saabsan waan dhageystay kadib hooyaday anigoo yaraynaya dhaqdhaqaaqaygii iyo abaabulintii aan maxaa mucaaradka aan ugu dhex jiray anigoo yaraynaya haddana si qarsoodiyan ula socda maxaan ku raahideenay kulamada qarsoon ay lahayd emirde halkanna waa dhacdo kale weeyaan yadna sidaan u arkaysiin waa dhacdadii unbay yadna soo micnaynaysaa had iyo jeer siday wax u dhaceen halkii la joogay siday wax u dhaceen iyo sidii inay ka soo baxeen meeshii amba ay sii joogaan iyo waxyaabaha kolkaa iyo waxyaabihii wax ka soo gaadheen oo ku dhan insha allah halkan lagu sheegay sidaad u arkaysiin Le 21 octobre 2016, aux alentours de 19h, j'avais participé à une réunion secrète qui a eu lieu dans un lieu secret, qui a eu lieu dans un lieu secret de la MRD. À Djibouti, à Djibouti, il y a des milliers d'agents informateurs du régime dans tous les quartiers de la République. Ces agents sont des citoyens la plupart du temps très pauvres, que le régime leur procure le CAT et des subventions pour qu'ils informent tous les mouvements de leur quartier. bishii tobanaad koobilaadkii 2016 kuna saacadu ahayd toddobadii waxaan ka qayb galay waxaan ku raahideenay kulan qarsoodiya ayaan ka qayb galay ay lahaayeen imidgeedu Djiboutina sidaad u ogtiinba waxaa jira maxaan ku raahideenay maxaan ku raahideenay basaasyaal badan bay leeyihiin talisku oo xaafad kastaba u jooga dadka badiga dad masaakiin u badan ayna badiga oo talisku u siiyo jaad amba kolkol oo wax yar ugu lacag ku tuuro si ay wax walba oo dhaqdhaqaaq ay ula socodsiiyaan taliska. Le 23 octobre 2016 à 5h30 du matin, des agents en uniforme civil armés ont débarqué chez moi par force en défonçant la porte d'entrée de la maison. J'étais dans ma chambre à coucher avec ma femme et mon fils. Puis, 5 agents cagoulés m'ont enlevé des forces devant ma femme et mon fils. Ma femme en détresse a commencé à pleurer et à hurler au secours aux voisins. Un agent lui a asséné deux poings au visage. Il a asséné 2 poings au visage et plusieurs coups. Il a asséné 2 poings au visage et plusieurs coups de pied sur le dos et le postérieur. À ce moment, j'étais allongé au sol, impuissant pour apporter assistance à ma femme. Ils m'ont mis un sac dans la tête. Ils m'ont conduit dans une voiture. On avait roulé quelques heures. Aussitôt qu'on est descendu de la voiture, ils m'ont enlevé les sacs de la tête. Puis, je suis arrivé dans un lieu sombre. Une petite bougie était allumée au coin. J'ai passé plusieurs heures d'interrogatoire. Parmi les questions qu'ils me posaient, ils me demandaient ce qu'était le motif de la réunion que j'avais participé la soirée du 21 février 2016. Si je pouvais donner le nom des gens qui étaient présents dans la réunion, le but de nos activités et les prochaines réunions et le lieu des réunions secrètes. Ils m'ont dit que j'avais déjà été arrêté. Ils m'ont dit que j'avais déjà été arrêté. Et ils m'ont dit que j'avais déjà été arrêté. bishii tobanaad labadii kun iyo 16 kolka saacadu ahayd 5tii iyo barkii
waxaa maxaan ku uraahideynay gurigayga igu yimid iyagoo jebiye iyagoo albaabkii aqalka hore soo jebiyey maxaan ku uraahideynay koox aan dhar sidan maxaan ku uraahideynay askar oo maxaan ku uraahiday shiciba oo hubaysan baa soo galay kolkaas anu waxaan ku sugnaa guriga maxaan ku uraahideyn hurdada anigii iyo islaanteyda iyo wiilkayga 5 askara oo shan maxaan ku uraahideynay kooxda nimankaa ka tirsan yaa kolkaa maxaan ku uraahideynay xoog iga soo saaray meeshii islaanteyda iyo wiilkayga hortiisa islaanteydiiyo kolkaas maxaan ku uraahideynay way naxday way oyday waxay u qayliday jaarkiiba u qayliday ay noo soo gurmadaa ay ka tiri kolkiiba mid ka mid ahaaba kolkiiba maxaan ku uraahay 2 feed wejiga kaga dhiftay iyo maxaan ku uraahideynay lugtana maxaan ku uraahideynay dhabarka iyo gadaal buu kaga dhiftay kolkaa anigu waxyaabaha ku dhacayeyna waxaan jiifay dhulkaan jiifay ahayd mana caawin karin islaanteyda kolkiiba waxay madaxa ii geliyeen maxaan ku uraahideynay waxyaabaha bahalbi madaxa ii geliyeen maxaan ku uraahideynay jooyadii kolkii madaxa ii geliyeen waxay ii wadeen gaarigii ii wadeen saacadeed kadib kaan soconay gaarigii baa laga dhaadhiciyey waxaa laga saaray jawaankiibaa madaxa laga saaray waxaan yimiday meel mubdi ah waxaana meesha ka shidnaa maxaan ku uraahideyn iftiin yar amba iyo bahal yaroo buuji yaroo iyo tirig yar baa meel yar bahal yaroo ayaa ka shidnaa bay ahayd dhinac yar kolkaas maxaan ku uraahideynay su-aalo badan bay weydiiyeen maxaan ku uraahideynay ii weydiiyeen oo ku saabsanaa maxaan ku uraahideynay kulankii ugu dambeeyey bishii labaad maxaan ku uraahideynay bishii labaad aan kasoo qayb galay ahayd maxaan ku uraahideynay kulankii ugu dambeeyey kulankii ugu dambeeyey maxaan ku uraahideyn bishii 10aad 21keedii 2016 yay maxaan ku uraahideynay weydiiyeen ay iga yiraaheen maxaan ku uraahiday dadkii kulankaas joogay noo sheeg magacayaashoodii iyo waxyaabihii aad kolkaa ka wada hadasheen iyo waxaad noo sheegtaa kulanada dambe ad lahaan doontiin iyo meesha aad ku dhigi doontiin kulanadaas noo sheeg bay iga yiraaheen. Ils m'ont dit que j'avais déjà Ils m'ont dit que j'avais déjà été arrêté, puis que j'avais eu plusieurs avertissements dans le passé et que je n'allais plus sortir de cette cellule en passant le reste de ma vie, les restants de ma vie. Ils ont tous essayé pour me faire craquer psychologiquement. Vers la fin de l'interrogatoire, un homme avec une grosse barbe s'est approché en me chuchotant à l'oreille qu'il allait me payer si j'allais devenir un informateur pour eux. Sinon, ma prochaine arrestation serait mon dernier signe de vie. Je lui ai répondu que j'allais réfléchir. Ils m'ont reconduit dans leur voiture en me déposant à côté de un coin au bord de la mer. En me déposant un coin au bord de la mer, je suis retourné chez moi en prenant un taxi, puis j'ai ramené ma femme à l'hôpital. Heureusement, elle avait eu des blessures légères. Ma femme était furieuse. Elle m'a dit que c'était à cause de moi que la famille subissait tous ces ennuis. Et je lui ai promis à ma femme que j'allais arrêter les activités d'opposition. La vie devenait de plus en plus difficile et au fur et à mesure, ma femme s'est rendue compte de la réalité que le pays traversait et elle a commencé à me soutenir dans mon combat d'opposition. waxaan u malayn aad bay meeshan waxyaaba badan baa laga hadlay baan isku dayna insha allah waxay iga yidhaaheen kolkaas waxaan ognahay in horey lagu xidhay oo horey lagu xidhay baan ognahay bay iga yidhaaheen qoladiis ligaas kolkaa gacantooda ku jiray kolkaas waxay kolkaas maxaan ku uraahideynay digniin iyo inaan digniin hore laysiisiyey bay ii sheegeen waxayna iga yidhaaheen in aan ka soo baxayn inta nolosheeda ii hadhay aan ku jirayo waxaan ku uraahideynay meesha aan ku jiro imika ahaan
waxay isku dayeen inay maskaxda igaga ciyaaraan ay kolkaas si aan maxaanku uraahaydeen aan u waashaba kolkuu dhammaadkii su-aalaha kolkii dhammaaday nin baa yimiday iyaga kamid ahaa oo garweynaa wuu ii soo dhawaaday isagoo dhegta wax iga sheegaya kolkaa buu yidhi lacag baan ku siinaynaa waxaana rabnay in aad nala socodsiisay wax walba oo wax walba aad noo sheegtid ood annaga noo noqotid qof basaasa oo wax walba aad noo soo sheegtid wixii dhacayaba haddii kalena marka dambe lagu soo xidho oo markii ugu dambeysay noqonaysid markii ugu dambeysay aad noolaanaysid kolkaa waxaan ugu jawaabay waan ka soo fikiray kolkii waxay ii soo wadeen gaadhigii bay igu soo dhex rideen iyagoo dhigay badda geerkeyga maxaanku uraahaydeenay aniguna kolkiiba waxaan tagsi baan qaatay anigoo ku laamay xaafadaydii waxaan kolkiiba islaantaydaan dhakhtarkii geeyey islaantayduna nasiib wax dhaawac halis ma sugaa dhaawac yar bay ahayd islaantaydii waa caroonaysa oo kolkaabad iga tiri waa adiga waxaasoo ku dhan noogu wacan waa inaad joojisid dhaqdhaqaaqyadan iyo abaabulintan iyo mucaaradnimadan iyo imadeedan waxaana ka tirsanto ku dhawaa inaad dhinac naga dhigtid nolosheenu wixligaa waxbay hagaagaysaabay iga tiri laakiin nasiib daro waxaa dhacdayba noloshiiba aad u adkaatay islaantayduna waxay aragtay runtii wadanku uu ku dhex jiray bay aragtay kolkaaba isku haddee toolay iyaduna ay isbedeshay ay igu taabacday maxaanku uraahaydeen mucaaradnimadaydan iyo maxaanku uraahaydeen halgankan aan ku jiro iyo islaantayduna kolkaas igu taabacday Le 8 mars 2018, lors de la journée mondiale de la femme, j'ai participé avec ma femme à un meeting politique organisé par la MRD pour la célébration de la journée mondiale de la femme au siège principal des MRD à Makka Mukarrama. J'étais avec ma femme devant les corridors en tenant les banderoles qui dénonçaient les banderoles qui dénonçaient l'injustice du régime et les arrestations. bishii saddexaad sideedii 2018 maalintii dabaaldega maxaanku la xusayey maxaanku uraahaydeenay dumarka waxaan ka qayb galay anigoo islaantayda la socda maxaanku uraahaydeenay kulan siyaasadeed iyo banaanbax siyaasadeed ay emirdeedu ay maalintaa ay qabanqaabisay iyo kulan aan ka dhacayay maxaanku xaafadda Makka Mukarrama ayaan ka qayb galnay anigoo maxaanku urahay la socday islaanteedu halka hore oo hor socona oo sidina maxaanku urahaydeenay bahalo ay ku qoran yihiin aan ku maxaanku urahaydeenay kolkaas aan ku cambaaraynayno maxaanku urahaydeen cadaalad darrada iyo xadhigga ay dee taliska ay had iyo jeer dadka ku hayaan il y avait une forte présence policière tout au long de la soirée. À la fin, tout au long de la soirée et à la fin, la police a intervenu et ont procédé à des arrestations arbitraires. Nous avons échappé en se réfugiant dans une maison. waxaa halkaas askar badan baa meesha kolkiiba maxaanku uraahaydeenay oo maalinta habeenkii ilaa intii waxyaabihii ay socdeen oo ku dhan la socotay oo askarta kolkii ay bilaabeen ay kolkiiba kusoo dhaadhaceen waxay kolkiiba ay bilaabeen inay dadka joojiyaan ay ku ridaan maxaanku urahaydeenay ay qabtaan kolkiiba waan ka baxsanay oo waxaan ku baxsanay guri baan ku baxsanay Le 20 mars 2020, ils ont arrêté ma mère et ma femme dans leurs maisons respectives, puis l'ont amené à la brigade spéciale pour un interrogatoire qui a duré 5 heures. Ils ont été relâchés quelques heures plus tard. bishii saddexaad 2020 waxaa la xiday hooyaday iyo islaantayda iyagoo guryahooga loogu yimiday oo xafiiska maxaanku urahaydeenay la geeyey oo 5 saacadood baa la haystay kadibna su'aalo badan baa la weydiiyey waana la iska soo sii daayay. Ils ont demandé si ils avaient eu des nouvelles de ma part, puis si ils savaient où est-ce que je pourrais me cacher, puis ils l'ont menacé qu'ils paieront le prix le plus fort si je ne cesserai pas mes activités d'opposition face
au régime du dictateur. J'évite de communiquer avec ma famille, ma mère et mes frères et sœurs au téléphone parce que tous nos téléphones sont sous surveillance à Djibouti. kolkaas waxaa la weydiinayay su-aalo maxaan ku uraahideen xaggan ku sugnaa iyo inay war iga heleen aniga yaa su-aalayaashii la weydiinayay yaa ka mid ahaa haddiina ka jawaabi waayaan waxaa laga lahaa maxaan ku uraa halis baan gelinaynaa haddii uunan joojin waayo mucaaradka iyo uu kaga soo horjeedo nagaga soo horjeedo taliska kaga soo horjeedo ama uu xukuumadda kaga soo horjeedo waa ilaa maalinta waan iska ilaaliyaa inaan familigayga maxaan ku uraahideen ama hooyaday ama walaashay ama walaalahay aan la xidhiidho telefoonka Djibouti haddaan la hadlana waxay ka dhigan tahay Djibouti waa la dhegaystaa xilligaa halisna ma raba inaan iyaga geliyo xilligaa halkan waxaa ku soo dhammaatay dhacdooyinkii badnaa su-aashii insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo aan ii sheegay ku saabsanayd waa beri waxyaabihii kusoo dhacay laakiin waxaan doonaya inaan ii sheego horeyba sidaan usoo niri micnayaashii kolkaan soo micnaynay maxaan ku uraahideenay magangelyada la weydiisanayo iyo dhacdooyinka ku dhacay iyo maxaan ku uraahideenay waa beri wax la heli karayo waxaan niri waqtiyaashan baski daadad buu sheegtay daadad ay isaga wax ku dhaceen baa jira iyo daadad uu mudaharaado dhaca haddaba mudaharaadada wax la heli karaya daadad kanaad qaadanaysa waa inay noqdaan daad la heli karayo baska daad la heli karayo daad la heli karin hadday noqoto waa halis bay noqonaysaa oo waa muhiim weyn inaad qaadatid daad la heli karayo waa inay noqoto waa qasab weeyaan haddii kaleete maxaan ku uraahideenay waxay noqonaysaa waa maxaan ku uraahideenay allahuma salli calaa maxamed waa wax beena bay noqonaysaa waxaagu bal ha isku dayno halkan waa daadadka aan soo sheegnay tan waa daad sagal uu lala kulmo la xidhay bay ahayd daadkan waa mudaharaad ay isbaahaysiga USMT ahayd daadkan waa mudaharaad kaleete yay ahayd halkanna waa maxaa ku ura xafladii maalintii buldhuqo bal ha isku dayno intaa daad ma la heli karaya iskay qofkan aad arkaysiin amba dacwadda loo dirayo dadkan aad u arkaysiin waa dad maxaa ku noloshooda oo ku dhan waxaan bay ka shaqeeyaan wax kale ma qabtaan waqtigooda waxaan bay geliyeen waxay garanayaan qof walba oo reer Djiboutiya asalkiisa qabiilkiisa meel walba uu ka soo horjeedo way garanayaan xilligaa xogtaana way garanayaan waa dad aqoon u leh weeyaan waxyaabaha aynan isticmaalaan waxaa maanta u fudaydiyey waa internetka xilligaa waqti wax walba oo meel ku qoraysid waa in uu noqdo wax la tixlaaci karayo oo la heli karayo xogtiisa ama la ogaan karayo bal ha isku dayno insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo waxaan inay wax ka jiraan mise waxa weeyaan waxan waa wax aan anagu iska alufannay ama iskaga qornay bal aan ku eegno hay okay bismillah waka haddaad eegtiin daadka kataa ku qortiinba xogtan kolkii waad arkaysiin bishii libaatsan fevrier aan sheegnay dhacdooyinkii waa laga sheekeynayaa waa kan internet kolkaa baad ka helaysiin wixii maalintaa dhacay waa laga hadlayaa insha allah bal ha isku dayna haddana inaad 14 fevrier 2014 manifestation baan niri yaan kolkaa ka qayb galnay manifestationka uu ka qayb galay maxaan ku dhaha waa beri ma jirtaa mise ma jirto bal ha isku dayna haddana inaan helno bismillahi raxmaan raxiim xilligaa waa kan way jirtaa waa laga hadlay maxaan ku dhahay manifestationkaas way dhacday haddana isku dayno dacdada kale uu ka qayb galay maalinta buldhuqo ee la sheegay inkastoo aad garanaysiin haddana wax had iyo jeer waxyaabaha sidan aan nigu tusayo ama aan waxaynayo waa had iyo jeer saad ula socotiin ama aad u fahantiin wax walba sida loo eegi karayo inay waxaan wax fudud tahay oo kolkaaba daadka in la qaato sidaa loo koobiyo aad arkaysiin intoo la qaato yanbaad youtube kala gelinaya maxaa dhacay waxaanaad ka hadlaysid wax jira ma yihiin mise ma aha haddee wax jir ahayn dee waxay ka dhigantahay waxaanaad ku qortay amba wax maba dhicinba xilligaa adigii baaba kolkaa is xidhaya moogta xilliga waa inaad waxyaabaha oo kale aad ogaatiin insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo saddexdaa daadayn soo sheegnay mudaharadada iyo maxaan ku uraahideen dhacdooyinka uu ka qayb galay waa beri waa wax jira aniga hortiina aad ku aragteen insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo haddaba waxyaabahan kale ay isaga ugu yimaadeen waa wax shaqsi la fahaantiisa ugu dhacay oo isaga loogu yimiday
oo maxaan ku uraahaydeen iyo waxyaabahan kale ka qayb galay kuwaasina waa wax sakrada oo maxaan ku uraahaydeen hoos ahaan uu jiray wax ma aha maxaan ku uraahaydeen iyagu way iska garanayaan in wax internetka la gelin karaynahayn oo wax maxaan ku uraahaydeen aad u qarsoon yahay maalmaha waxyaabaha kaleete insha allah xilliga haddaan niyad soo maxaan ku uraahaydeen gaabiyo waxaa laga faa'iidaysanayaa halkan su-aashaas waxaan soo sheegnay dhowr dhacdooyinaan soo sheegnay sidaad usoo aragteen waa beri ku dhacday maxaan ku siday wax ugu dhaceen sidii loo soo xumeeyey kooxihii soo xumeeyey meeshii lagu soo xumeeyey waxyaabihii haddaba waxaan ka hadalnay had iyo jeer halkuu joogay dad wixii la joogay amba dadkii badbaadiyey amba siduu meeshii uga baxay in maxaan ku uraahaydeen allahumma salli ala maxamed waxaan sheegnay hadduu dhakhtar galay iyo hadduu uu dhakhtar gelinba haddii intii muddo uu ku jiray hadduu ka soo baxay hadduu ka fakaday meeshuu ku baxsaday siduu ka soo baxsaday xilligaa waxyaabaha oo ku dhan baan soo sheegnay xilligaa tanna waxa weeyaan waa su-aal qura uma ka jawaabnay waa su-aashii ugu horreysay maxaan ku uraahaydeen ay na weydiiyeen baan ka jawaabnay xilligaa waxaan ii sheegayaa waxan waa tusaale weeyaan waa tusaale waa beri ku dhacday xilligaa waanadaan siinay waxa weeyaan insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo ma dhammayn kolka aan dhammeeyo insha allah hadduu ilaahay na gaarsiiyo tusaalahan ilaa waa beri wixii ku dhaco ku dhaco ka wada jawaabno maxaan ku uraahaydeen foodmooga amba maxaan ku uraahaydeen demondaasiirka ka wada jawaabno insha allah email baan ku qori meesha qofkii weydiista waan nii soo diri karayaa laakiin waxaan nagu waaninayaa sida ay wax u dhaceen ha u qorina oo ha u isticmaalina oo ha u dirin haddii kale Canada waxay moodi wax qura inay Djibouti nigu wada dhaceen si qura inay wax nigu wada dhaceen daadadku lama bedeli karayo daadadku waxa waa dhac maalinta way dhacday wax way jirtay ma joogtay mid joogin taas waa su'aal kale ma ogtahay laakiin waxyaabaha laga sheekeynayo iyo waqtiyaashani wax ku dhaceen siday wax ugu dhaceen qisadan dhacday ee waa beri ku dhacday migil may ku dhici ismaaciil may ku dhici xasan may ku dhici axmed may ku dhici muuse may ku dhici cabdillaahi may ku dhici nimcam may ku dhici hibo may ku dhici habboon may ku dhici asma may ku dhici maxaa ku uraahaydeen xaawo may ku dhici qofkay doonto shakhsigaa doontid ee reer Djibouti qaado may ku dhacaysaa taas waxa weeyaan sidee wax ugu dhacayaan taas qofku waa in waxa uu arko waa tusaale adigu ka dhaqaaq noloshaada adoo imika Djibouti jooga waxaad rabtaa inaad kana timaadid oo isku magangeliyo aad weydiisatid xilligaa waa inaad sii garatid waxay ku tusaysaa waxay ku noqonaysaa maxaa ku haad way ku jidaynaysaa xilligaa waad arkaysaa okay sidan baa loo weydiisanayaa waxaabaa la qorayaa halkaabaa la waxayna xilligaa noloshaadii baad xilligaa adigu dul dhigaysaa maxaa ku uraahaydeen si aanad kolkaa nasiibkaaga uu 100% u badnaado uu garsooraha insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo dacwadaada heli doona uu 100% ku qanco waxa kale oo insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo aan rabe inaan ii sheego waxa weeyaan badiga waxa dhacda horta dacwadan kolka dadku ay dirtaan badiga dadka loo soo diido waxa laga irahaa oo ugu badan dadka waxa weeyaan nama qancin dacwadaadu kuma kalsoonin dacwadaadu waa manque de crédibilité qofku adiga idil waxa weeyaan waa qisad waa qof ugu dhacday xilligaa adigaaga ilayd hadday wixii ku qancin amba dadkii maxaa ku ura bulshadaada ka mid ahaa hadday qancin may kula tahay qof noloshiisa oo ku dhan waxa wixii qancinayso waa may xilligaa waa inaad iska eegtiin insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo waxaan lagu talinayaa waa su'aalahan oo kale ka jawaabaysiin u fiirsada fahma dib ugu laama ka fiirsada waqtigenaad qoraysiin waa inaad eegtiin waqtigaa qornaysiin haddaad had iyo jeer inaad daadad ka eegteen mooyaan had iyo jeer wuxuu le 15 uu kugu dhaco bil kasta le 15 janvier uu kugu dhaco hadday had iyo jeer kugu dhacdo 10 subaxnimo waa su'aalo la isweydiinay moogtiin xilligaa waa waxyaabo iska yaabo weeyaan xilligaa waxa la oranayaa waa qofka masaacad inta ku wax macquula waa inay noqoto qofkana qancin karaya maxaa ku uraahaydeen adigana waxa walba ku fudaydinaya insha allah waa inay noqoto taladeeda saddexaad waxaan doonayaa inaan bas yar fahansiiyo mid baan yar qaadan
oo niyar fahansiin maxaan ku uraahaydeen haddaan qaato kaba soo qaad dhacdadii ugu horeeyey ee dhacday 15-keega janvier 2013 halkan haddaan si yaroo kale u eego dacwadan oo aad arkaysiin insha allah waa beri 10-kii baa la joojiyo yiri kolka imika la su'aalayo amba maalinta haddii de su'aal ay noqoto oo su'aal la weydiiyo amba dacwada degtid haddii insha allah hadduu ilaahay gaarsiiyo badiga Canada imika ahaan dadka waa loo soo diraaba maxaan ku haddii dacwadaadu qanciso maxaan ku raahayeen garsooraha amba juujka hadday qanciso waa maxaan ku raahayeen waa lagu soo dirayaa boodkaaga maad ka helaysaa sharciga halkaa baad ku qaadanaysaa laakiin hadday qancin waa waxa iska dhici karaysa inay kuu yeeraan ay ku raahaan noo kale ay su'aalo ku weydiiyaan talada kale ku nisiinay waxa weeyaan waxa waa noloshiini weeyaan waxaan maaha hore saan soo sheegay sheeko kama sheekaynayo qisad kama sheekaynayo maaha taariikh tigti kama hadlayo maaha heesana maaha gabayna kama hadlayo ma fahmaysa wax waa nolol qof reer Djibouti oo doonaya inuu dalkii Djibouti mowqifkiisii siyaasadeed aan ku geli waayo uga yimiday amba halkan joogo Djibouti ku laami kari waayo degaya xilligaa waxa waa wax inay noqoto xogteedii la raaci karayo macquulana waa inay noqoto su'aal kastoo lagu weydiinayna waa inaad xasuusan karaysid bas maalinta waxaa dhici karaysa in lagu yeedho su'aal lagu weydiiyo laakiin su'aalaha waxaa kamid ahaanaysa sida aan waxyaabahan aan u maxaan ku uraahaydeenay tafaasiishan aan uga bixino waxa weeyaan kaba soo qaad 15-keegii bishii koobaad 15-keegii waxaa lagu weydiin karayaa imse police bay ahayn haddaad tiraahdo 4 bay ahayn 6 baan qornay ma dhici karaysa waa inaad 6 tiraahdo sida wax kugu dhaceen baa lagu weydiinayaa haddii wax kaaga dhaceen cawrada dee dabarka kaagama dhicin isku mid maaha haddii madaxay kaaga dhaceen lugtay kaaga dhaceen isku mid maaha xilligaa inta booliis joogtay kolka haddii maqaaxi kolka meheradaadu ahayd oo tiraahdi dee waxaan dukaan baan ka shaqaynay amba xafiis baan fadhiisanay ma aha ma fahmaysid insha allah hadal aan nagu daalinayn dacwadan aad arkaysiin waa tusaale kama dhigno tusaale lagama waxayn karayo amba ma noqon karayo waxyaabo kuwa kale waxaan wajeedaa ma qof maqaaxi ka shaqaynay waa beri maqaaxi buu ka shaqeeyaa bay ahayd laakiin wuxuu noqon karaa qofku wuxuu doon karaa qof dawladda u shaqeeya wax weydiisan karaya dawladda waxaa dhici karta mowqifkaaga inuu ku geli waayo aad uga tagtid meel adoo dawladda ka shaqeeya may yaraynaysaa inaad halkan weydiisatid oo lagu diido waxyaaba caynka waa maya laguma diidayo qof walba oo maxaan ku uraahaydeen fikirkiisa siyaasadeed uga yimanaya waddanka Djibouti ee dhex jooga waa uu dalban karayaa uu dhigan karayaa dacwadiisana uu qoran karayaa xilligaa qof walna haddaad u fiirsatiin inagoo waa beri eegayn dacwadiisa waxaad maskaxdiina gelisiin waa taariikhdii waxaan ay dhaceen siday wax kugu dhaceen xaggay meeshii aad joogtay wax kaaga dhaceen intii kula joogtay sidii aad uga baxday amba sidii wax kugu dhaceen tafaasiil waa inaad qancisi dadka haddii aad dhakhtarka haddii aad tegin halis wixii ku geliyo ku dhan waa waxyaabaha oo ku dhan wax qancinaya inay noqoto insha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo ka faa'iidaysi wacan baan nii rajaynayaa waxaan ka daman insha allah video kale wuxuu noqon doonaa oon puanga ku daba xiga aabay ahayd debe maasha allah hadduu ilaahayna gaarsiiyo ka daman insha allah ka dhigi doonaa ka faa'iidaysi wacan insha allah waxaan nii rajaynayaa habeen wanaagsan amba maalin wanaagsan ba waqtigeednin tahayba wanaagsan insha allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.